Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay u ogolaanaysa shaqaalaha qaramada midoobay u shaqeeya ee in muddo ah dalka ku sugnaa in la siiyo kaarka dhalashada kibandhaha ee muwaadinimada Kenyaanka. Arintan waxaa ku dhawaaqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, Rachela Omamo, oo sheegtay in qaramada midoobay ay si weyn u taageerayso dowladda Kenya isla markaana ay dowladda Kenya diyaar u tahay mar walba in wada shaqeyn xoogan ay la yeelato. Mrs. Omamo ayaa waxa ay ka hadlaysay madal si rasmi ah xariga looga jarayay xarunta dowladda Kenya iyo qaramada midoobay oo si wada jira ugu adeegi doona shaqaalaha qaramada midoobay adeegyada ay uga baahan yihiin dowladda Kenyana halkaasi ay ka heli karaan. Rachela Omamo ayaa waxa ay sheegtay ka wasiir arrimaha dibadeed ahaan ay iyadu ku dhawaaqayso in haddii shaqaalaha qaramada midoobay ay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya muddo 7 sano ah, inay xaq u leeyihiin in muwaadiniin ay noqdaan isla markaana ay diyaar u tahay in arrintaas ay si xoogan u sii xoojiso wada shaqaynta ka dhaxaysa qaramada midoobay iyo dowladda Kenyana waxa ay tilmaamtay in la sii xoojin doono. Tallaabadan ayaa waxay muujinaysaa wada shaqaynta labada dhinac inay aad u baaxad weyn tahay isla markaana shaqaale badan oo dalkan in muddo ah ka shaqeynayay ay iminka fursad u heli karaan inay helaan kaarka kibandhaha.